بقرابي يوسف عبد الله يو كمد مدح رغميت كواوين اي سومالي لان ايا كاها اللي دورو شوين كي اسكوسيد كنا اي قلياش ديگان كي وكيلادا اي دوان كد عي سومالي لان اي نتي شوين كودين اللي يريي وعو سيدو كلا كاها اللي قلها قورتيد سومالي لان وحوقو باقي اي كاقيم نقدان اسبدل كد عي او ايكونا اي دورو شغلان بسم الله الرحمن الرحيم حالة دا ودنكو اسبدل بو باهنا dadkuna isbeddel bay u baahnaayeen isbeddelkina wuu socdaa runtii shacabigana waan ku hambalyeynayaa isbeddelka wanaagsan ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dalku wuxuu u baahan yahay runtii isbeddel madax iyo mijaba ah hawshina waa socotaa shacabiguna wuxuu u baahan yahay isbeddel sida horeba uu sheegay isbeddelkina wuu socdaa iyaga laftigoodna waxa weeyaan in ay prosesskii hadda sameeyaan oo loo diyaar garoobo oo iyaguna qayb ka noqdaan isbeddelka shacabigu doonayaan ay wadaan waa inay qayb ka noqdaan oo iyaguna dadajiyaan oo waxba la kordhiyey kordhistanba iyo waxa aanay la imanin waa waxa ay dadku doonayaan dalka iyo dadkuba way ooyayaan cadaalad darray u ooyayaan cadaalad darram dambana ma yeelayaan dadku horta waxa ceeba shacabigu dadku soo doortay in la yidhaahdo waa la iibsanayaa meel ka dhac weeye xildhibaanada in lagu ceebeeyo oo la ceebeeyo oo waxaa la yidhaahdana ceeb weeye inay isaga ninkaa aada sheegaysa inay waxaas ka soo baxaanna waa foolxumo mana filaya inay suuro geliso oo kacdoonka dadka ayaa ka xoog roon waxa iyo wuxuu eegtoona ma dhacayaan shirgudoonka golaha wakiilada hadduu isku dayo inuu carqaladeeyana isaguna joogi maayo mana cidna ka yeeli mayso waxaana iskale xisbiyada mucaarid laydmo guurtidana waxaan rajaynayaa inuu dee odaygu imika waa iska sii socdaabe inuu sidaasoo kale yeelo oo aanu ku ceeboobin isaguna oo uu wadada wadadeeda anugu hadba waxay qabtaana waan kula xisaabtamayaa waayo shacbigii isbeddelka doonayay baanu nahay annagaa ka shaqaynaynay isbeddelkaanu doonanay ee dadku watay ayaa isbeddelkaasa markaa iyaga kuwa hambalyeynayna waxaan leeyahay been takadaayo u duceeyo oo ha hambalyeynine waxay la soo baxaan baynu wax ugu qabanana haddii aan la idmo kuwii horena runtii ummadoo dhan baa ka dharagsan dalka iyo dadkaba way baabiyeen cadaaladda. Cabdiraxmaan Jumbo, Aerial TV, Hargeysa.